baahan yahay iyo wixii bini aadantinimo ahaa ka jirta halka xaalad bini aadantinimo inaad warbixin buuxda ka keentid. Fuad Yuusuf Calina si gaar ah aad warbixin buuxda uga keentid, taasina waa taa. Ta kale waxaan u dhaafayaa dad baa lahaa maaragtay maxaa la dhahaa Fuad baa loo soo baxaye maxaana noogu soo bixi waaye iyo waxay sheeka ayaan maqlay. Horta dadka reer Jabuuti waa wada qoys, waana wala qaraabo, siyaasaduna waa geedka harka weyn oo nimba dhinacun baa laga jooga. Marka waxa weeyaan siyaasadda nimba dhinac uu ka joogsan karaa oo waxa weeyaan Cabdikariim waxaan u arki karnaa nin erbeebe ah, nin shalay oo ay maalintii la qabanayay laba bil ama toddobaad ka horreysa Ismaaciil Cumar Allah xaafidullah lahaa oo aad iyo aad qalbiga uga jecel erbeebeyo oo qalbiga maaragtay oo dulumka iyo daalimnimada aan ka hadlaynay isagu ku taageersan un baan u arkaynaa. Dad u arkay way dhici kartaa oo maaragtay u arkay Cabdikariim nin dee indhaha iska qabanaya xuquuqda bini-aadanka ama maaragtay ka jirta dalka, xuquuqda maaragtay qofku siyaasi ee ka jirta maaragtay wacdiga siyaasadeed ee ka jira Jabuuti, nin indhaha iska qabanayo waddanku waa barwaaqo, madaxweynuhu wuu fiican yahay, xafidullah, dee taas waa loo arki karaa oo waniba dhinac buu ka joogsadaa. Cumar Siyaad iyo maxaa la dhahaa Cabdikariim Aadan Sheer waa laba nin oo ilmadeera kuse ama ilmadeera waa adiga arkay maxaa la dhahaa Cumar Siyaadna waa kaa dee yidhi xafidullah Ismaaciil Cumarow ee shaqadii qabtay, Cabdikariimna waa kan laga dhaadhiciyay. Dadku waa sida qoysku yahoo, dadna way ku taageeri karaan, dadna waxay u arki karaan arrintan wax aan macno weyn ama muhiimiyad weyn aan lahayn. Taasina ma aha dee wax dadka lagu qabsan karo oo ama lagu xagxagin karo, ma aha, waa siyaasaddu dhinacay ka joog. Lahabas ahaato, dadku way midaysan yihiin maanta. Dadka dhinaca geedka dhinaca barwaaqada geedka u sawiray maahina dadka inta kali, dee waxay arkayaan geedku siduu u abaarsan yahay, cadceeddu siday uga soo tabtay, sida maaragtay loogu hoos engegay u biyo u lahayn, sida taa dadku ay wada arkayaan. Dadkii taa arkayay ee kolka horeba arkayay dee waxay isleeyihiin waxani uu Cabdikariim maanta ka hadlayo, waxa uu sheegayo waxa weeye waa wixii anaguba aan kolka hore ka adkay aan arkaynay, isna uu beeneynayay taa un weeyaan. Laakiin xumaan kale oo qabaa'il ama ka dhaxaysa dadka reer Jabuuti ama qolo lagu takoorayo ama qolo lagu soo dhaweynayo ma jirto. Marka laakiin inay dadku nimba si u arkaanna oo geedkaas ay nimba dhinac ay ka joogaan ay sawirkiisa ay ka jawaabaanna dee waa wax xaquuq ay leeyihiin. War ninkani shalay kolkaan lahayn, war dhibaata jirto, waa ninkii lahaa dhibaata ma jirto, dalkeenu waa uu buuxaa, waan dharagnay. Wuxuu ku soo daray siyaasadda madaxweynuhu wuxuu ii ballan qaaday marka fos sufraga la maaragtay la balaasaynayo la fondaynayo, wuxuu ku soo daray maxaa la dhahaa kama maqal dee dood uu maaragtay baarlamaanka ka jeediyey ama golaha wasiirada ama wax arti kale uu soo qoray uu kaga soo horjeestay ma maqal. Wuxuuse yidhi wasiiradii oo dhan ayaan idhi iga baxa madaxweynaha keliga isku kaydaaya, taasna anagu kama jawaabayno oo waxaanan dee arkayn, laakiin isagu saasuu yidhi. Abas ahaato, wuxuu ii ballan qaaday uu yidhi inuunan lacagta budgetka iga taabanayn, kolkii dambena wuxuu kuleeyay mashaaradii baaba weyneba wax soo dhacaba waan weyne bale kelmaddu waa uu ku daray hadalka. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay Allah ku fudaydiyo ummadda reer Jabuutina dabarteeda horena intaana gabood lagu geyna waan u sheegay, waan sheegnay, iminkana waa sheegaynaa iyagu waa ilow, waa umul weeyaano, ilow soo dhow yihiin. Erbeebeeda haddii laba sano friida oo lagugu hayo, Cabdikariim friida oo lagu hayaba laba sano del dambaba ugu jirto oo shanta sano ay ku gaadheen, oo Fuadba saddex sano yay ku gaadheen. Laakiin labada sano u hadhay waxay islaayeen Cabdikariim, ummaddu ha ku jeegto frii Cabdikariim, frii Cabdikariim, frii Cabdikariim, taawna ku hayaan. Laakiin anagu waxaasi nooma socoto, frii Cabdikariim, frii Yuusuf, frii maaragtay Kabase, frii waan soo dhaafnay. Ummadda reer Jabuuti frii ha wada noqotaan leenahay.
هل حرية شرعية هل حرية دولة نمذا هل حرية نينامكا هل حرية كردن بينتا هل حرية حقوق ذا هل حرية حقوق كست وقف كست أما هل حدنا هذا أما عسكري ها هذا أما الشعب ها أما معركتي إن دولة كجري حقوق كست وقف بالآذن إليه ها هلا لنا هنوك هنا يين هن كي يقول معها كل بهبل هلا سيدا يي كل بهبل دب أرض معه وحويان قويس كيسي قرابي دي سوي دب أرضي أصحابته oo wayna way daba orday wayna u tagi kartaa wayna de waa dadkii uu wuxuu ahaa ee ka baxay ee uu la joogay baad u baahan oo in uu iyo ubadkiisi intu iyo xaaskiisi wataas waa xaqiiq ay leeyeen way daba socon karaan laakiin umada reer Jabuuti danteedu Cabdi Kariin ma aha Fuad ma aha Fuad waa shakhsi dil la sii daayana shakhsiyad maxaa ku dhaa in reerkiisi iyo qoyskiisi u hooyeen iyo ubadkiisa ku indha dugsan محالنا عبد الكريم نواصل سكر لكن وحويان مهميته أما أوبجكتيفكو وما درير جبوتي إني فري نقطة فري إني نقطة عبد الكريم واكاد هو أركي إنه فري جرين ما أنت هو أركي لكن هو في عيها والحمد لله برواقع كجرا بدحويني إنه الله حفظه الدعية ده كل كشل لها ما أنت كل كو أركي هذا الدهر هذا اللي قلناك عليه iyo de isagoo mas'uuliyad diisiin u gudanay ismooday la yiri tukan aad lahayn baad xisaabisay de waa kaad arkaysiin maanta uu fahmay inay waddankan ay uu qofna xor ahayn waxaan leenahay umada reer Jabuuti oo dhaha xorowdo Jabuutina xorowdo cadaaladdu xorowdo maskaxdana lagu xorowdo aad baan islaamaya cid soo qabsanaysa dii jirto oo soo qabanaya yaa soo qabsanaya oo fikirka wax ka bedelay ama lila wadaagaya di kalena waa kasoo aan ka soo xidhaya cid soo qabsanaysa yaa jirto aaway yaa soo qabsanaya cid soo qabsanaysa ma jirto saasaan u fahmay yaa soo qabsanaya soo qaraa ciddii soo qabsanaysay ciddii soo qabsanaysay cumar ibraahim cumar ibraahim baan hadana lahaa كوريك كوريك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لايف بانكو جيرا ملا سعوتي وحسيلي بالفرصة دات كسي وحيانا ورني يانو واندي ما شاء الله هي بل هذا شو هذا شو هذا شو ها وضع ما يثبت هذا الكيلو ثقب الكبيسيد وعلى ثقب الكبيسيد هذا الكيلو مية وإذا ما كان سوق راح يد هذا الكيلو مية أنا هم بابا بيانا نويلين ما ديالين بدي واحد اللي إنه أوبجكتيف كانوا رجل خير ماها ها أوبجكتيف كانوا وهنا نترس كم ما شاء الله جثرو وكا وأنا سيت هاي نتي ها إني وحنا نبوها وطلسك ها واساس وين
waxa laga gamin laaya, laga seexan laaya, laga fadhiisan laaya, laga horumar maaragtay wadanku horumar u laayahay, wadanku kanaciya uga bixi laaya duqsi iyo maxaa la yiraahdaa iyo tiibis surejimkanu ma sotariskanu ma wax kale ma marka muhiimadeenu muhiimadda waad sheegtay tuwaankii meesha aki bogti maxaa la odhan jiray soma horta bogti meesha bogti waa taabat marka dadka unbay ku xidhan tahay inay isku mashquulin nin la daldalay iyo nin la xiray iyo iyo maaratay mid baan arkay saakana iga lahaa waxa la xukumay soddon bilood soddon bilooda anahan uasaa laba samee xoogaa soma miyaa la xukumay maba hayaba warka anugu caroosi iyo waan iska bashaalayna maanta stockob iyo dhulkaas caroosiyaan iska tagnay maskaxdan maaragtay iska faaruqinayno haddaan dadyaan ka imidayba dhulkaasoo maba war meelba ma eegin soo galay maxkamadaa la keenay mise halkii isagoo ku magaalada kale diniyo jooga halka u dambaysa adoo meesha joogin ku cafin waa sida doontaba waayo waxa laga sigayaa baa tii mid haddii la daarayo nin baa laga sigayaa soonida kolema waxba madhanbay marka inagu muhiimadeenu meel kasta walla waxaanana wartar kaasa inoo muhiim qaliskaa in la unba inaga noo muhiim kii la dilay wixii hore in arxamo waa kale lxiray iyaguna maaragtay wuxu doono allah garab waa run halguu sababe lakiin ilaahin baa horta nafta dila marka waxa muhiima inaan taliskaa un isugu tagin habeen dhawid baa xagga ka hadlayna kartilo waxay lahaayeen nin walba fikradiisa muxuu kusoo darayaa maxaa loo baahanyaale waxaan idi anu waxaan u baahan idi idaacadeena xuno oo sibiido markaaad mase saacada shida ama saacada la shida warwaama dheereen inaa waa iska soxonayna laba saacadood ku dhowdaya ad leedahay waxaan rabnaa manay idaacad 24/7 shaqaysa u baahnaan oo laga daawan karo tv-yada wallaahi wallah wuxuu yidhi waxay u baahan tahay uru dhaqaale de maya soonagii laansaynay aan idhi aan isku tagno oo dhaqaale hadday tahay iyo hadday shaqo tahayba ee aan isku wada geyno waanagii halka ka laansaynay soma hayni somaad waad u joogtay maa siciid oo kaliya inuu culaysku dul fuulo inuu siciid oo kaliya culaysku fuulo inuu maxaan kuhi elvedeed oo kaliya fuulo inuu toos t v fuulo inuu cokaar fuulo maaha inuu fadxiyo bukaaco waa in la wada laga wada qayb galo oo la wada baartisipeeyo oo contribution lagu wada daro oo ku ka shaqeeya ku maaragtay dhaqaale ku bixiya nimba waxuu qaban karo u qabto idaacadduna ay socoto markaasoo deiyadaa iyagaan ka sugaynaa anagu waxaan idhi anigu baaqii waan jeediyey habas ahaatee anaa samaynayo oo awooddaa ulahoo qof walba anugu igol yahay ma odhan dadku nin walba xor buu yahay ninka meeshii saa yar maaragtay ka eedaamaya iyo ninka maaragtay dadka u furaya ee wax la wadaagaya ee wadahadalka iyo waxa la wada leeyahay oo gol iyakaa kala garanayo nin walba laakiin anagu waan sheegnay oo waxaan idhi fikraddaasi waa fikrad fiican markaa tiibaad ku celisa adiguna waahadaad saa ku tiri waa saxantahay boqolkiiba boqol waxaan idhi war dadka baraarujinta u baahan yihin internet yar xun oo tiraahdid saacad baaayaan maraynaa waan iska soo xiraynaa waan uma baahnaa war sidaa telefishinka receiverka satellitka waa inay ka daawadaan baan goobtay soocadday soo galayso etoobiya inaga weyn baan idhi ayaaba hal idaacad bay lahaan jirtay ma xasuusatid mooy sideetanadii soomaay hal chanel quraad ayay lahaan jirtay markaasay isa soo dabageli jirtay gobol luuqad baa soo geli jirtay saacadii o luqad noodhe maantana intaasoo idaacadood bay leedahaan war satellitka adduunka sidii hore u nala shaqaali wahayd maaha waa wax la awoodi karo lakiin waxaa loo baahan yahay organize inaan is organisayno iyo management in maaratay manaashiyo baa loo baahay wax kaloo ma baahnaan wixii contributionna waa qaybta saddexaado warkaas qof walba qaybtiisa loo soo bixi baan dee ninkii cabdillaahi yade waxaa yidhaahdeen dee waa malo waan horta waxa u baahnaan dadkaas meel lagala xiriiro dadkaas meel ay nagala xiriiraanay daawadaan hadhowna waxaa loo samayn doonaa program dadkii ku wanaagsan maaragtay loga kii ku wanaagsan warka maaragta kii ku wanaagsan maaragtay falanqaynta daldaloolada maca moha waka ninba hawsha waka
program markaas la kaliba nixta fanaaniintii oo halkay ka soo galay historicalka ninkan qofkan waxaan u sameeyay wax ciise wax duminay walaa keenta oo xaqiiqana day ha horticaal la sir reality waayad waayad dadka 90-yadii oo dhashay man iyo 2000-kii farun waday arkay bare wallah markaa tii waa yaab afka ku dhiganayay hadana waad yaab iyo wax ka sii ka garay oda gara turta farxad gelin jiray hol maas ma garaysaa modelo ki kone furlo farxad oda gara oo jiray ma xasuusto oda gara waka wa arti la saas ma noo ki kone tu ma noo yaani wax ka soo garayna wax hakeed ka garaysaa in ka wad talate wala ki yeb noo dad dadka ki bashaayaan adigu la imi wa waka sidii waa diidana inay la gasho meel kale adigu wakas waxyaalaha sakaad kala kumaysa marka in dadka la baro historical runta dadkii soo halgamay odaygu halkaas lagu hayn jiray migro wallahi aqaladeena ku sheegay waxa maxuu kuga haray day hooyadii halkaas lagu hayn jiray qabshiila markuu aamusnaa halkaas lagu hayn jiray mudda kale la qabay anagu waxba isku ma jirin halkaas soo baray jirto salaam ahal marka dadkii wax soo qabta ee meel ka soo maray ee soo rafaaday soo dhibaato lama yaqaanaba ha lama garanay horan dhalinyarta jirana soo ka dambay ma garanayeen da qarshiile ama hagee karnaya wana kala ma adigii imba koornaya bu garay imba ku soo qabay isku ka wadaay iyo jeel lagu dhigay imba ku soo qabay waba jiray shaki iyo jeeba marka intii uu maraxay ma jiro warday arurta islaacid ba tiinaanay wararna garaaba halka ma garanaysin baan markii afani basis timirta mufiiqda lagu fiiqayay waa diina iyo diinta lahayn may ee naga taayana hadaba ninkan maad ka ibsanaysin may iska dhegeyst marka cabdikariim aadan sharaxu salaame modelo ninkan wuxuu u qaybiyey iyo wuxuu u bixiyey oo dhanba isaga iyo balarsay fuadba maanta meel bay ku xiray intena banaanka joogtay intena banaanka joogtay waan liisku waa inuu socdo waan halganku waa inuu socdo wixii alle wixii la samayn karo waa in la sameeyo xalay xitaa ismaaciil baa ka hadlayay oo aha ruti toos hada fiican ku hadlayay oo aada muhiim u ah waa ta nin luga dhigtay garanaysaa ma mataqaanaysaa ma wakaas marka waxa u baahanahay mar walba inuu soo halgan wixii intaynan maartay wallahi intaynan diasporaga waa inay waxay qabsan karaan ayay u qabsadaan ay ummadana u qabtaan waayo adu hadda waxba qabsanta qof walba ma qaban karsid horta taas been ma waka nin banaan joogo waxba haysan dimaada muxuu ku qabanayday waxba kuma qabanayade qofku markaa qofku hadaba qabsado qofka kale ummadda kale waka qofka kale wuxuu ku tali karaa ama yaraatay ama ha badnaatay laakiin marka la isku wada keeno waxbay noqonaysaa day waxa weyn bay noqonaysaa maasha allah aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya haye inaad haye assalaamu alaykum hay war iyaa soo qabsanayade warbal hadla warbal soo haddii kale waan miyaan iska dhigaa yaa soo qabsanaya okay cid soo qabsanaysa ma arkayno ninkaasi wuxuu yidhi hadalba ma hadhin hadalkii waad naga dhammaysay mala hadalkiiba waa idiga dhammeeyey insha allah waxaan leenahay cabdikariina free algarab joogsada ma aragtay reerka reerabtigaan ni walba maalin buu nugul yahay umul yahay
way iska iloobi doonaa anaku wafaad waan iska ilownay way idiga arkayo free idasaan ugu haynayna waan ilownay marka reer rabtigeena inta iska iloobayaan waxaan leenahay war waydii garab joognaa cuqdad iyo calool xumi iyo hebel iyo qoli iyo waxaasi ma jirto waxaan leenahay siyaasadda ama geedka dhinaca uu ka joogay unbaan ku haysannay laakiin kuma haysanno qabiil kumana fogeynayno waxaan leenahay waydii garab joognaa diyaar baan ininahay hadday free wax soo daynayso laakiin free waxba ma soo daynayso fuaad bay soo dayn lahayd laakiin waxay u baahan tahay shaqo inaan wada shaqayno oon si daacada oo naga wada go-an tahay nin walba uu golihiisa xaadho nin walba isagoona qofna u danaynayn walaa fuaad baa loo danaynayn walaa cabdikariim baa loo danaynayn nin walba tiisa iyo naftiisa iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo reerkiisa ha u daneeyo ha u fikira jabuuti ha laysku yimaado ha laga wada fadhiisto war maxaan noo dana 54 sanaan joognaa maxaan qabsannay noo qabsoomay maxaan naga xumaaday yaa wax naga xumeeyey sideen wax u saxiin karnaa dib u fadhiista laakiin haddii maaragtay sac dhooqa ku jira laga dhiga bahashiyo kolka maaragtay howlaha la taabtan howluhuna kor u jiido qaybaha kalena hoos u jiidaan yoonis muuse maalinta isaguna ay xanuun ku haysto un iyaguna kor u qaadaan kuwii kalena haddana hoosuna u wada jiidaan sacad muuse maalinta xanuunku isagu u taabto un iyagu ay kor u soo qaadaan bahasha iyo codku ay ma kuwii kalena haddana hoos u jiidaan waataas waxaasi waxay noqonaysaa ciyaartii dhooqada lagu ciyaarayay maaragtay nin walba dhooqada madaxa isku gelinay waxaad arkaysaen 3 ninoo iyo 2 dhowr ninoo meel intaysa u fadhiisteen bay dhooqada madax isku gelinay nin dhooqadii ka badbaaday ma kan baa madaxa loo gashaa kan labaad baa loo gashaa kan saddexaad baa loo gashaa saasaa la isku gelay marka waxaan waa ciyaar aan la kala faa'iidayn nin walba dhooqadii madaxa ula galay si ay ku kala badinayaanna ma garanay marka tii inaan wadna maaha ee waxa weeyaan waa inaan idhahno war bahashan wayna wada gaadha haddiid aan isku tagno aan midowno xukuumaddan aan ka saarna meesha oo xukuumad dadku leeyahay oo ay dalka u shaqaysa aan dhisanno intaa un weeyaan wax kale oo lagu daali iyo wax lagu wareeri iyo dhaadhaarasho iyo cabaadi iyo qaylo iyo ma ah waa inaan wada fadhiisanno isku tagno liideer aan samaysanno is-aaminno aan isku hanayno oon idhaahno waradu maanta na hogaami aniguna beri baan ku hogaamin anna waan ku daba joogi laakiin inaa wixii baa kolkaan idhaahno waxa qabateen iyaa madax noo noqon sidu hebel madax noogu noqon sideen anigu madax u noqonayn sido waxa inaan ku wareerno ma ah marka aad baan inii salaamayaa maalin wacan oo wanaagsan oo walaalkiin migil mandela jabuuti falanqaynta aad iga barateen iyo wixii tala ah un baan anigu ku soo daray intaasaan ku soo gebagabinayaa assalaamu calaykum fi aminillah.